xilgiga gaarka ee u qaabilsan wada hadallada bariga afrika ayaa waxa uu ku sugan yahay magaalada maqale ee caasimadda tigreega halkaas oo uu wada hadalku la leeyahay madaxweynaha tigreega dabresiyon jabre makaayil iyadoo dhowaanahanba ay jireen wada hadallo u socday dowladda etoobiya iyo t b l f ayaa waxaa lagu soo warramayaa inuu booqasho ku tegay dungu abasanja magaalada maqale. Dhanka kale, wararka ka imaanaya deegaanka soomaalida iyo canfarta dhinaca ay daris ka yihiin ee gobolka city ayaa ciidamada canfarta waxa ay weerar baaxadle ku soo qaadeen galbeedka gobolka city, gaar ahaan magaalada lagu magacaabo candhuufa, halkaasoo ciidamo iskaashanayo canfarta ay duulaan ku soo qaadeen iyadoo ay meeshaasi ka dhacday khasaarooyin iyo weliba dhimasho badanaaba dadka soomaalida ay ku soo qaadaan ciidamada lii booliiska ee canfarta ee ka helaya taageerada dowladda dhexe ee etoobiya u hogaamiya abi axmed. maamulka canfarta ayaa waxa ay doonayaan inay gacanta ku dhigaan magaalada candhuufa kadib markii ay soo qabsadeen deegaano badan oo ka tirsan gobolka city. haddana dagaalku waxa uu ka socdaa agagaarka magaalada candhuufa, halkaasoo ay ku dagaalamayaan ciidamada maleeshiyaadka ee canfarta daacaddu ah iyo kuwa soomaalida, iyadoo la sheegayo inay canfartu yihiin kuwa dagaalo dardarro ah ku soo qaaday dadka soomaalida ah muddo badan, halkaasoo kal hore ay ku dileen sannadkii lasoo dhaafay ku dhowaad 400 oo qof oo soomaaliya. arrintu si kastaba ha ahaatee, deegaanka madaxda kuwa u ah sida madaxweynaha deegaanka ee mustafa cagjar ayaan ka hadlin ama aan wax gurmad ah u fidin dadka soomaalida ah ee ayagu ku dhibaataysan deegaanadaas gobolka city oo ay mar walba soo weerarayaan ciidamada canfartu. dhanka kale, ciidamada eritreya ayaa waxa ay weerar ku soo qaadeen gobolka tigreega dhinaca xuduudda ay kala leeyihiin, iyadoo ciidamada tigreegu ay sheegeen inay iska caabiyeen weerar uga yimid dhinaca eritreya, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan in ciidamada eritreya ay madaafiicu isku garaaceen magaalada shiraaro halkaasoo ay dad badani ka barakaceen. afhayeenka t b l f gata jowreeda ayaa waxa uu sheegay in gardarro iyo duulaan ay ku soo qaadeen ciidamada eritreya ay iska caabiyeen, iyagoo sheegay in ay dileen 300 oo askari oo ciidamada eritreya ah, iyagoo qabtay 4 saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada eritreya, iyagoo sheegay in guutada 57 ee eritreya ay sidoo kale baabi'iyeen. dhanka wararka eritreya iyo tigreega ayaa eritreya aanaysan ka hadlin dagaalka dhex maray iyada iyo tigreega ee xuduudda etoobiya iyo eritreya, iyadoo dowladda etoobiya ay ka hadashay taasoo ay sheegtay inaysan waxba ka ogeyn dagaalka halkaas ka dhacay, balse waxa ay ku eedeysay kooxda t b l f inay wadaan daandaansi iyo dagaal ay doonayaan inay la galaan eritreya, taasoo way sheegeen inay abuuri karto in colaadi dhex marto dowladda etoobiya iyo dowladda eritreya ee hogaamiyo kalitaliya siyaas abuurkii iyo weliba deegaanka tigreega oo ay ka jiraan dagaalo dhinaca galbeedka oo muddo dhex marayay ciidamada tigreega iyo kuwa eritreya, iyagoo magaalada humeyra ay muddooyin hore dagaalo ka socdeen, balse ciidamada eritreya sida la sheegay isaga baxeen gobolka walqeyt iyo deegaanka humeyra iyagoo aaday dhinaca xuduudda suudaan ay eritreya la leedahay, halkaas oo dowladda eritreya wararka laga helayay ciidamadeedii isugu geysay iyadoo isu diyaarinaysa in ay iska difaacdo weerar ay ku soo qaadaan tigreegu, iyagoo ku hanjabay inay qabsanayaan magaalooyin badan oo ku yaala waddanka eritreya. eritreya ayaa ku eedeysay xukuumadda magaalada maqale ee tigreega oo madaxweynaha ka yahay dabresiyon jabre makaayil inay qorsheynayaan dilaan ay ku soo qaadaan eritreya, balse ay sheegtay xukuumadda asmara ee higdab waxa ay ku eedeysay tigreega inay doonayaan inay dilaan ku soo qaadaan
dhinaca eritriya si kastaba ha ahaatee dowladda eritriya ayaa waxa ay ka qayb qaadatay dagaalkii dhammaadkii sannadkii 2020 ay dowladda etoobiya ku qaaday gobolka tigray iyadoo halkaasi ciidamada etoobiya iyo kuwa eritriya oo iskaashinaya ay gacanta ku dhigeen ahaanba gobolka tigrayga taasoo ay madaxweyntii tigraygu ay galeen tuurka kadibna soo ragaal celis ay soo ragaal celiyeen dhammaadkii sannadkii 2021 ciidamada tigrayga ugu qabsadeen caasimada makhalle taasoo suurtagelisay inay dhinaca gobollada canfarta iyo axmaarada ay usoo tilaabaan tigraygu kadib markii ay soo jeereen difaacyadii adkaa ee ciidamada axmaarada iyo canfarta iyo weliba ciidamadii difaaca ee etoobiya loo yaqaana ENDF iyagu difaacayay deegaanada axmaarada iyo canfarta iyadoo dagaalo ba'an ay ka dhaceen gobolka wullo dhinaciisa galbeed iyo dhanka waqooyi iyagoo ciidamada tigreegu ay qabsadeen magaalooyinka dhase kombolja iyo weliba dhinaca haraha dhulka loo yaqaano kadibna usoo gudbeen gobolka shawaa iyagoo ugu dambayntiina usoo jirsaday magaalada addis ababa wax ka yar 180 kilomitir kadib markii ay yimaadeen meesha lagu magacaabo dabra birhaan ciidamada difaaca tigreega iyadoo halkaasi ka tiirsan ay ciidamada eritriya dib u gurasho ay sameeyeen iyagoo baarijiyey gabi ahaanba wabiga ay ka haysteen gobolka axmaarada iyo kan canfarta halkaasoo dagaal ba'ani uu ku dhex maray ciidamada canfarta iyo kuwa axmaarada iyo ciidamada difaaca etoobiya iyagoo adeegsanaya diyaarado daroon ah ay ku taakulayeen wadamada turkiga ruushka shiinaha loo soo marsiiyey imaaraadka iyagoo ay jiraan weliba diyaarado noocyo kala duwan ah iyagoo ka soo kacayay magaalada casab ee wadanka eritriya kadib waxaa dhacday in ciidamada tigreegu ay gabi ahaanba ka faaruqaan gobollada canfarta iyo axmaarada iyadoo dagaalo ba'an ay ka dhaceen magaalada Mileo iyadoo xad u ah dhinaca Jabuuti qadka tareenka halkaasoo sida la sheegay inta badan lagu jabiyey ciidamadii tigreega kadibna isaga holleeleen gobolkaasi si kastaba arrimuhu ha ahaadeen hadda waa aad mooddaa in uu bilowday dagaal u dhexeeya ciidamada eritriya iyo kuwa tigreega ayaa waxa ay tigreegu u jeediyeen dhinaca duulaankooda dhinaca eritriya oo ah waddan taageera wadamada reer bariga halka TPLF ay ku tiirsan tahay siyaasadda reer galbeedka dowladda etoobiya ayaa sidoo kale saaxiib dhowla ah dowladda eritriya oo hogaamiyo isiyaas afowarki halkaasoo ciidamada shacbiya ay yihiin kuwa iyagu haysta gobolka etoobiya ay u sharciyeysay ee baadame kastaba ha ahaatee waxaa jira saadaal la bixinayo inta u kuurgala arrimaha siyaasadda bariga afrika inay suurtagal tahay inay tigreegu doonayaan inay dagaal u qaadaan eritriya taasoo laga yaabo inay cawaaqib xun ay kala kulmaan tigreegu maadaama ay yihiin eritriyaanka iyo tigreegu dad iyagu isku isiraa haddana isku luuqada haddana isfahansan balse ciidamada tigreega ayaa la sheegay inay ku dagaalamaan qaab naftood hurnimo ah iyagoo dowladda eritriya ee dadka shacabka eritriya ay ka dhigtay 180 militari oo aysan jirin dadka shacabka ahee awood ay leeyihiin oo uga hor imaan karaan xukuumadda shacbiya waxaa jira in dowladda eritriya ay tahay kuuriyada waqooyi ee afrika taasoo ah xabsi kor ka furan dadka eritriyaanku aysan lahayn awood ay isaga dulqaadaan xukuumadda casmara iyadoo ay bilowday dowladda etoobiya xiriir ay la samaynayso TPLF ayaa waxaa suuqa ku jirta heshiis ay la gashay etoobiya kooxda TPLF safar uu ku tegay abi axmed waddanka nigeriya
todobaad kan gudihiisa halkaas oo ay kula kulmeen saraakiil ka socota DPLF iyadoo arrimaha laga wada hadlayna ay dundig u tahay arrinta gobolka Walqeyd iyo sida galbeedka Tigreega laga yeelayo iyadoo ciidamada faano ee xamaaradu ay xasuuqyo ba'an ka geysteen gobolkaasi galbeedka Tigreega kadibna lagu amray inay iskaga baxaan gobolkaasi ciidamada Eritrea iyagu saacidayay kooxda faano ee mayalka adag ee u dhaqda qaarada xamaarada. Kastaba Taabiyey ayaa waxa uu ku duciyey guluf ubkadhigis ah maleeshiyada faano halkaasoo ay galeen gobolka xamaarada ciidamada difaaca Itoobiya iyagoo ay u firxadeen maleeshiyaadka faano dhinaca duurka halkaas oo ciidamada faano la sheegay in macal saraakiishoodii ay qaarna u baxsadeen qaarna xabsiyada lagu guray iyadoo in ka badan 6,000 oo maleeshiyaad xamaara ah ay dowladda Itoobiya gobolka xamaarada xabsiyada ku gurtay. Waxaa jira in taliyihii ciidamada faano laga qabtay magaalada Addis Ababa kadibna loo qaaday magaalada Bahr Dar halkaasoo la sheegay in lagu maxkamadeynayo iyadoo weliba ku-xigeenkiisii lagu qabtay gobolka xamaarada gaar ahaan magaalada Wandia iyadoo ay jiraan saraakiil badan oo xamaarada ka tirsan oo iyagu u baxsaday dhinacaas iyo Eritrea iyagoo doonaya inay ka helaan taakulo ciidamada Eritrea taasoo ciidamada Eritrea inta badan ay tababaro iyo saacidaad u fidiso ciidamada xamaarada ee faano. Waxaa jira tababaro badan oo ciidamada Eritrea u soo xudeen kooxdan faano iyagu oraantii bishii aan soo dhaafnayba ka bilaabay in ay dilaan dadka muslimiinta ee ku dhaqan gobolka xamaarada halkaasoo ay soo baxyo ballaaran dadka Itoobiyaanka ah gaar ahaan caasimada Itoobiya ay ka muujiyeen sida ay wax u yihiin dhibaatada maleeshiyaadka faano ay ku wadaan dadka muslimiinta. Kusoo wada xumiyo arrimo waxaay noqonayaan in Itoobiya dagaalada ka socda ay wejiyo badan leeyihiin. Waa Bashiir Xaashi Yuusuf oo idin salaamaya. Halkaas waxaan ku soo dhammaynaynaa warbixintii ku saabsanayd colaadda ka aloosan Itoobiya gaar ahaan gobollada xamaarada iyo gobolka Tigreega iyo Eritrea iyadoo duulaan ku soo qaatay gobolka Tigreeg iyo weliba dhinaca galbeedka Tigreega ee gobolka Walqeyd iyo magaalada Humeyra. Walaasintigiina